waddankeena muqdisho horumar horumar aad u fiican oo gaar ah maasha Allah waxaa rajaynayaa inuu waddanka sanksi oo kasi horumarsanaado insha Allah oo noloshooda dalxiiska kuwa oo Yurub jiraan waxaa kusoo kordhinayaa in maxaa la dhahay dhalinyarada ay habeenkii magaalada iska dhaadaan damaashaad بسم الله الرحمن الرحيم مقعي واسمان محمود فارع كلي وحرجينا كلي لابدكم نسجد تومنك اينا ودن كسان كسي ونكسنا دو ما شاء الله كلي ما انتنا وصنة كان لابدكم تميث كمدان وحواي ودن ان كلي ان ادي او ونكسنا وحقوات كي دولود دي قواتي ورجينا اني سدان يسكفي عن اني ان شاء الله ان نقندو دولود ان شاء الله والله دارين كيغا لما قياسي كرو انا ودن كيغي جوغو يعني حلقان ان كعوين يعني نبدا هورمر كان غارنا ما شاء الله meeshan hadda aad joogto maxaa ku soo dooratay inaad ku timaado kulay Soomaalidu waxay tiraa wixii isba caalamka ay jecel yani hotelkan hotel cusub waaye yani inaan u soo dalxiis tago aan soo arko magaalada meel walba inaan ka soo arkaa jecel waa magaaladayda hadda ku dalxiisin xaggee ku dalxiisin rabaa alxamdulillaah intaan in ka badan waa rajaynayna ay horumarkan ka sii wanaagsan dhan kastaba wadanka inoo ka dhismo adiga ma jeclaan lahayd inaad investment intaan la sameeyo ka badan insha Allah waa rajaynayaa waddankeena waxaan ka rajaynayaa in insha Allah inuu israaco oo yani horumar gaaro ee waxbarashada dhihin meel walba yani dad adduunka laga aqoonsado sida barismaadka ahaan jirnay inaan noqono oo dad yani loo soo tahriibo aan noqono insha Allah bismillaah walaal magaci waad raxmaan culay goodi haa waxa joogad xaqta liido garan hotel dolphin masha Allah waan ku faraxsanahay mashaad joogay markii kugu horeysay baan halkaan timaaday the first day maanta ugu soo timaaday masha Allah masha Allah waxa la farxad ii reereen mashan masha Allah hotel aad u qurux badan si hotelada mashan liido loo gay hadda habeenka mashan imanaa badanaa laakiin maanta waa maalinta ugu horeysa intii maado waan ku faraxsanahay insha Allah marka